waxaan ka mahadcelinayaa sida loo soo sharfay. Waxaan ku idhaahdaa golahan aynu u duceyna waan leeyahay, sidii rag horeba yidhi marxuumka, aynu magiciisa halkan ku wadwadno. Aan u duceyno Ilaahay inuu Shariif Al-Firdaws ka waraabiyo. Waxaa ii dheer, waxaan doonayaa in yaro taariikh ah inaan halkan ka sameeyo. Waxyaalihii aan goobjooga u ahaa ee Cabdiraxmaan ku saacidayo dulqaadkiisii iyo dadnimadiisii waxaa ka mid ahayd markii halkan lagaga dhawaaqay goonisutaagga Somaliland. Waxaa la soo galay meel baaba ah oo aan xafiis lahayn, oo aan albeerka lahayn, hudheel wax laga cuno lahayn, oo deyska baaba ah. Haddii lagu dhawaaqay madax bannaanidii Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali subaxii waxaa nu geyn jiray beerta junga la yidhaahdo, dhirta hoosteeda ayaanu subaxii geyn jirnay. Halkaasuu ku qaabili jiray dadka, dhowr kursi baa u yaallay, ku qaabili jiray uu dowladnimada ku dhisay. Waxaan ku idhaahday waan halkaa safaari cunto ah aanu ugu geyn jirnay. Cabdiraxmaan dulqaadka uu halkaa ku yeelanayo waxaa ka mid ahaa dowladdii Soomaaliland buu madax ka ahaa. Berbere, magaaladeenna dhaqaalaha waxaa loogu yimi dhaqaalo badan oo mucaawino ah ama dowladiba ay leedahay, midna uma hunguroon, waxbana kama dooni jirin. Wuxuu odhan jiray marka la yidhaahdo war waxan la boobayo ma u nidaamisi dowladda, jabhaddu hayskaga maydhato odhan jiray. Halkaa markaa waxaa ka jirtay dulqaad iyo samir uu ku hogoominayo ummadda, oo aanu nin dhaqaale soo doontay ama wax doonaya aanu ahayn. Dabadna markii dowladdii dhisay oo muddo la joogo, wuxuu u gudbay madaxtooyadii Hargeysa, iyadana waa ogtihiin in kabihii lagala baxay, in rasaas lala dhacay, oo intaa iyadana ku samreeyey. Waxaan leeyahay shirbeeleedkii booreba ka dhacay, isaga ogolaaday oo sababay inuu dhaco, oo sababay inuu meesha ka tago, oo dadkii iga horreeyeyba siday u sheegeen markuu arkay in Somaliland oo shirka inuu dhaco oo meesha ka tago, waxaanu ku sababeeyey SNM waxay soo gashay iyadoo laba garaba. Dabadeedna waa lala yaabay oo dowladnimadiiba hadday SNM qaadatay, haddana labadii garab ayay ku dhaqmeen. Waa taa kaliftay inuu dowladdii dhaqaajin kari waayo, sababtoo ah ciidan muu waayin oo madaxweynihii Soomaaliland buu noqday. Wuxuu noqday ninkii SNM xukumayay, wuxuu ahaa qabiil ahaan nin dadkiisu ay garab taagan yihiin, laakiin wuxuu iska diiday inuu tallaabo yidhaahdo oo uu adeegsado ciidan beeleed ama wax la mid ah. Sidaa la ajligeed waa sida horeba loo sheegay, wuxuu yidhi igu burburi mayso, gacantayda ku burburi mayso Soomaaliland. Marka waxaan caddaynayaa Maxamed Ibraahim Cigaala uu yeelidiisii waxbuu ku lahaa inuu Maxamed Ibraahim Cigaal bedelo oo meesha qabsado. Taasi waxa weeye waa marxaladii koowaad aan ka sheekaynayo. Marxaladda labaad, dagaalkii sokeeye markuu dhammaaday, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Maxamed Ibraahim Cigaal heshiiska la soo galay. Qodobadii aanu ku heshiinay, laba qodob waa ka fulay. Mid wuxuu ahaa madaxtooyada in burca la geeyo, talabaadna waxay ahayd burca aad bay u burburtay 2% cashuurta dowladda in laga siiyo.
hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.